بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka Arab CNews qodobada wararka aad daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa kamid ah Ilhan Umar oo ka tirsan Kongareska aqalka dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden u gudbisay warqada ah in dib loo eego cunaqabateynta la saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya Shiinaha ayaa bilaabay ugaadhsiga dalalka xiriirka la sameystay dowladda Taiwan xilliga laga cabsi qabay inuu Ruushku weeraray Ukraine oo la shaaciyay waa kuma ninka saddexaad ee ka saari doona ama bedeli doona madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan warkaad ku daawan doontaan imkasta ku soo dhawaada warkii oo fidsan Shiinaha ayaa joojiyay iibsashada hilibka lo'da waxyaabaha caanaha laga sameeyay iyo khamriga ee ka soo gali jiray dalalka Lithuania xillu sii xumaanaya xiriirka gobolka Baltic ee Taiwan maamulka guud ee kastamka Shiinaha ayaa hakiyay dhoofinta sababo la xiriira sharci la'aan wakaaladda Lithuania ayaana sidaasi ku sheegtay bayaan ay soo saartay talabadan ayaa timid kadib markii Lithuania ay ogolaatay Taiwan inay safaarad ka furato halkaasi waaxda adeega cuntada iyo caafimaadka xoolaha ee Lithuania ayaa sheegtay in ilaa hadda aanay ka helin wax ogeysiisa Shiinaha oo sheegaya in wax macluumaad ah ama xog ay ka maqan yihiin wakaaladu waxay sheegtay in mas-uuliyiinta Shiinuhu ay sanadka 2020 ka sameeyeen baaritaan fog oo ku saabsan dhoofinta hilibka lo'da iyo waliba kalluunka Lithuania waxa intaasi ku dartay in aanay jirin wax xabasho ah oo laga qabo dhoofinta oo si habsami leh u socota ilaa dhammaadkii sanadkii hore faahfaahin dheeraada lagama bixin sababta uu iibkaasi u joogsaday wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha iyo Taiwan ayaa ka gaabsaday codsiga BBC-da ay ku weydiisay arrintan Soomaaliland ayaa ka mid ah labada dal ee Afrika ee xiriirka diblomaasiyadeed oo buuxa la leh Taiwan midkii ugu horreeyay waxa uu ahaa dalka yar ee Swansea oo xiriir la yeeshay 1968 Shiinaha ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu isha ku haya saaxiibtinimada Soomaaliland iyo Taiwan xilli uu Shiinuhu ku andacoonayo inay Taiwan tahay dhul ay leeyihiin sidoo kalena ka gadoosan diblomaasiyadda ay sanadkii 2020-kii kala samaysatay xafiiso wakiilaha kuwaas oo kala joogi doona qaasimadahooda taasoo ka cadhaysiisay Beijing iyo Muqdisho Mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta guddi u saaray xeerka caymiska qaranka ee Soomaaliland fadhigii maanta ee golaha wakiilada oo uu shir guddoomiyay guddoomiyaha golahaasi mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay mudanayaashu soo jeediyeen in dib loo dhigo ka doodista xeerka caymiska isla markaasina loo talabadsado iyadoo lala tashanayo culimada dalka si loo waafajiyo xeerkaasi maqaasida diinta Islaamka gabagabadii guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa guddi kooban oo 12 wuxuu saaray kasoo talabixinta xeerka caymiska qaranka xeerkan ayaa in muddo ah hor yaalay golaha wakiilada ee Soomaaliland Maayarka magaalada Istanbul ee Kerem Imamoglu ayaa noqday nin si weyn looga bartay Turkiga dadka qaarna ay ku tilmaameen qofka saddexaad ee ka saari kara madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan doorashada soo socota ninkan oo ka hor 2019 si weyn looga aqoon Turkiga ayaa doorashadii dhacday sanadkaasi waxa uu maayarnimada Istanbul ku guuleystay musharaxi xisbiga talada hayay ka socday Imamoglu ayaa ka tirsan xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ee ZHP Erdogan oo qudhiisu mar ahaa maayarka Istanbul ayaa lagu eedeeyay inuu walaac xoogan ka qabo Ekrem Imamoglu isla markaasina uu boqolaal ka tirsan shaqaalaha magaaladaasi uu amreen baaritaan lagu sameeyo iyagoo loo haystay inay xiriir la leeyihiin argagixisada Erdogan iyo Imamoglu waxa ay labaduba ka soo jeedaan xeebta badda madow Ekrem oo 20 sano jir ayaa bartay culuumta maaraynta ganacsiga waxaana in muddo uu hormuud u ahaa shirkadda dhismaha oo ay leeyihiin qoyskoodu sanadkii 2008 ayuu ku biiray xisbiga CHP isagoo xoogga saaray doorashada maxalliga wargeyska Der Spiegel ee ka soo baxa Jarmalka ayaa Imamoglu weydiiyey waxa ay la tahay Erdogan ugu walaacsan yahay waxaana uu ku jawaabay waxa uu arkaa inaan ka xaday Istanbul oo uu haysto inay tahay hanti uu leeyahay magaaladan waqti badan ayaan ku kulanay intii uu ka talinayay xisbiga AKP waxaan filayaa in hadda Erdogan uu la dhacsan yahay hawsha wanaagsan ee ka qabtay Istanbul inkastoo aanu Imamoglu shaacin inuu yahay musharaxa Erdogan kula tartami doona doorashada lagu wado inay Turkiga ka dhacdo sannadka soo socda ayaa haddana waxaa la saadaalinayaa inuu haysto fursad wanaagsan dadka doodaasi qaba ayaa tilmaamaya in madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa AKP ay taageero badan ku lumiyeen dhaqaale xumada haraysay dalkaasi gaar ahaan sicir bararka faraha ka sii baxaya dadka ka faarooda arrimaha Turkiga ayaa ku doodaya inaan hadda la saadaalin karin doorashada 2023 ka dhici doonta Turkiga oo la filayaa inay noqoto tii ugu adkayd ee wajahayo xisbiga talada haya ee KP
sida ay mucaaradku ugu midoobaan tartanka ka dhanka Erdogan ayay wax badan ku xidhnaan doonaan balse sida uu hadda xaalku yahay way adag tahay in mucaaradku ay yeeshaan musharax qura. Xildhibaan Ilhan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongareska Mareykanka ayaa warqad u qortay maamulka madaxweyne Joe Biden taasoo ay ku baaqayso in dib uegis lagu sameeyo cunaqabataynta la saaray Soomaaliya 2010 ilaa 2012 taasoo weli taagan. Tan iyo markii la saaray cunaqabataynta xaaladda Soomaaliya ayaa si weyn isu beddeshay. Ilhan Cumar ayaa warqadda ku weydiisanaysa maamulka Biden sida ay siyaasadda cunaqabataynta ay u ciyaarayso istaraatiijiyadda ballaaran ee Soomaaliya. Abriil 13, 2010 madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa soo saaray amar fulineed oo cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogaya dadka ka qayb qaadanaya xaaladaha sii xumaanaya ee Soomaaliya ay ku jiraan falalka burcadbadeed ee xeebaha Muqdisho. Mareykanka ayaa ogolaaday adeegsiga xeerka awoodaha dhaqaale ee degdega ah ee caalamiga AEEPA iyadoo laga jawaabayo khatarta amniga qaranka Mareykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Cunaqabataynta ayaa isla markiiba dhaqan gashay. Cunaqabataynta waxaa ka mid ah in shakhsiyaadka ama hay-adaha ku hawlan yahay falal si toos ah amaba si dadban khatar gelinaya nabadda, amniga ama xasiloonida Soomaaliya in lagu soo rogo xanibaad ka dhana hantidooda Mareykanka u taala. Warqaddan ay ku codsanaysa inuu maamulka Biden dib uegis ku sameeyo cunaqabataynaasi uu Soomaaliya saaray ayaa waxa ku saxeena Ilhan Cumar oo ah Member of Congress ama qof ka tirsan Kongareska aqalka sare ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ku saxeenayd Ilhan Cumar. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jack Zilavian ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay hadda diyaar u yihiin duulaan military oo ballaaran. Hadalkaas oo u muuqda in Mareykanku ka quustay xal laga gaaro xiisadda taagan. Hogaamiyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa tilmaamay in duulaanka Ruushku uu dhici karo koor 20-ka bishan. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in dalkiisu aanu Ukraine u diri doonin ciidana soo badbaadiya muwaadiniintiisa Mareykanka haddii Ruushku qaado duulaanka. Dalal badan ayaa ugu baaqaya muwaadiniintoodu inay ka baxaan Ukraine, waxaana ka mid ah UK, Canada, Netherlands, Latvia, Japan iyo waliba Kuuriyada Koonfureed. Jimcihii madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa kulan qaab muuqaal ah la yeeshay hogaamiyaasha NATO waxaana ay isla garteen cunaqabatayn dhaqaale oo baahsan lala beegsado Ruushka haddii uu weeraro Ukraine. Dhanka kale, Mareykanka ayaa sheegay in 3,000 oo ciidan oo dheeraada uu diri doono Poland, kuwaasoo lagu waday inay halka gaadhaan toddobaadka soo socda. Kama dagaalami doonaan Ukraine balse waxa ay difaaci doonaan dalalka xulafada la ah Mareykanka. Madaxweyne Biden iyo hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu waday inay maanta taleefanka kula hadlaan madaxweyne Putin hogaamiyaha Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa dalka Belarus ka bilowday dhoolatus military oo ballaadhan iyadoo Ukraine ay ku eedaysay Ruushka inuu ka xiray dhankii badda. Maamulka Marooko ayaa go'aansaday inay saamin ku sameeyaan dhammaan ceelasha aan la isticmaalin ee dalka kadib markii weel yar oo shan jiraahi uu ku xidhmay ceelka kadibna uu dhintay. Samatabixinta Rayaan ayaa waxay noqotay arrin toddobaad loo taagnaa balse nasiib darro lagu guuleysan waayey. Arrinta Rayaan ee toddobaadkii hore ayaa waxa ay horseeday in malaayiin qof oo daafaha caalamka ka jooga ay dadka reer Marooko murugada la qaybsadaan. Mas-uul ka tirsan wasaaradda biyaha oo lagu magacaabo Cabdilaziz Zarooli ayaa sheegay in sahanka lagu talagalay lagaga hortagayo in mar kale ay dhacdo musiibadii ku dhacday Rayaan yare. Waxa uu sheegay in ciddii qoday ceelasha sharciga jabisa looga baahan yahay inay bixiyaan lacago si looga dhigo kuwa badqaba. Waxa uu intaasi ku daray in ka badan 1,000 qof oo reer Marooko ah ayaa sanadkii hore loo ciqaabay qodista ceelasha sharci darrada. Isku dayay lagu doonayay wiilkaasi kod kale kaga soo saaray ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha dadka caalamka ku nool, iyadoo boqolaal qof ay isugu soo urureen ceelka halka kumanaan kun oo kalena ay dhacdada kasoo kala socdeen dhanka online-ka. Rayaan Saalim oo shan jirha ayaa waxa uu ku ciyaarayay meel u dhow ceelka oo qodan 30 mitir ka hor inta aanu ku dhicin. Warka ku saabsan geerida Rayaan waxa uu lama filaan ku noqday dadka isticmaala baraha bulshada gaar ahaana dalalka Carabta, kuwaasoo arrintan si dhow ula socday horumarka laga sameeyey howlgalka badbaadinta rajana ka qabay inuu noolaan doono. Waxaa laga yaabaa in qaabka uu ceelku u samaysan yahay iyo cunuga yar aan waxba kala ogeyn uu ku jiray mugdiga sababa ay hayeen in dad badani u qurubtooda gilgilo. Howlwadeennada gurmadka degdega ayaa muddaba ku mashquulsanaa sidii wiilkaasi nolol ugu soo bixin lahaayeen, hase yeeshee waxaa dadaalladii ay wadeen curyaamiye cabsi laga qabay inuu dhulku go'o. Muuqaal lagu soo duubay kamarado hoos loogu dhaadhiciyay ceelka ayaa muujisay wiilka oo dareenkiisu u joogo, hase yeeshee wixii markaasi ka dambeeyey may jirin wax xogo kale oo dheeraad oo ku saabsan xaaladdiisa. Waxaa aad looga walwalsanaa sidii uu u heli lahaa neefta oksijiinta ilaainta laga soo bixinayo. Ceelkan ayaa u samaysan god aad u dhuuban oo qof caadi aanu geli karin, waxaana uu ka duwan yahay qaababka loo qodo ceelasha Soomaalida. Dhulka oo buuraley ayaa adkaysay shaqada gurmadka.